كدين مركي مالنتي شلهت سعلوس لوجو سدوي مجلة عرقة بحرون تقبل كسنة مشرحة شجدة مدحوين إن بيحس بيج معارض كاي ودني يوفت بلارن وهو جامين هي يوحى مشرح ساك السعودة اللغة إسلام مركزين وحقو قالوا النقشة أكون رئيس قيد ووين مجلة عرقة بو مشرح يوحى وسدوين موجين سرب تانك شعب كقبل كسنة وكل كل ما يدد كاسي كلا دوانا كسكنا برتمها سوقا سدوك ليت مشرح يوحى وكل شهاي شعب كلا دوانا يكون المجلة عرقة بو مخايد خيرية دا وكتلا برتمها مجلة عرقة dadkii kala duwanaa maxaayadaasi ku sugnaa ayaa si qiimo badan u soo dhaweeyay wafdidani waxaanu xubnaha kamid odayaasha magaalada Ciirigaabo warbaahinta la hadlay yiraahdeen madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaanu ku soo dhaweeynay kuna salaamayna salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan idinku bushaareynaynaa wadanka isbeddel baa laga doonayaa isbeddelkiina wuu muuqtay indhihiina ku arkaysaan dhalinyaro dambe oo badda inaga jiidaysa ma jirto nidaam iyo cadaalad baa dadka loo samaynayaa waxaynu ka caydhownay cadaaladda cadaalad haddii la helo nimcadu iyadaa isfuraysa haddii cadaalad la waayona nimcadu iyada isxidhaysa dadaalka aynu samaynaynaa maanta waxa weeye kaadh qaadashada maalinba waxbaa wax gooya maanta waxa wax goynaya kaadhkoo la qaato kaadhka inaga habsaama haddii uu cal jiro waa inaynu isku khasirno oo kaadhka soo saarno oo ay si aynu sanduuqa hadhow ugu ridno nin kasta oo kaadhkiisu inaga habsaama waa waxyeelada koobaad waxaan soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada shacabka ku soo dhawaada aad baan waxaan soo dhaweynaynaa anigu hadlay waxa weeye salaam wanaagsan baan idin siinaynaa nimca kalena waa u timaadeen waa helaysaan madaxweynaha iyagu calan baa dushiisa suran waa la helayaa جيست كلام مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مشرحة شقد مدحوين إن ما يحس بق معارض كاي ودني أيوم هاد علي شعب كم قال ده عري جابو وحنو قب باقي نقاطان كاركا سيفرتو دوجو عيل بحان وحنو يري وحنو بحنا غيا أضيع مقال ده وقوي أسمعنا عشان نصور دويجي وحنو قب مرتاح هنا وحلو اللي هلي يا إن شاء الله هو اللي هلي لما شعبك سناقنا مرة لبعض من محدق إياه يمرس التحاد با وحسلي هاي وهي عشالة تردقين وعضريه تاريخ بين نغن دونان أجل دي وينو دوبين يهين وحانو قاتانو وشالين عضيين خير سناق مركا وحانو لان هاي عدكي نيوان وراغنة كاركا قاتا كاركا قاتا isku soo wada xoriyo wafdidani ballaarin uu hoggaaminayo musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ugu sugan dhiirigelinta qaadashada kaarka codbixinta muwaadinka oo ka socota guud ahaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool wa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV Ciirigaabo